this center, it is technically supported by FAO, and financially it has been supported by EU. The objective of this project is we have to build capacity on the government when it comes to information on land and water, and also we have to establish information management center. It's a newly established center and contributed a lot in terms of producing data and information related to rainfall forecasts and drought and management or drought updates in Puntland. Waxyaabaha kale ee aan rajaynaynaa waxa weeyaan marku dhaankan dhamaado ee aan ka beerno bustaan inaan ka beerno maxaan ku dhaaday khudaar ee biyo iyo nafudaday in xoolaha ayagu helaan biyo ku filan iyo in horo haysanin haddii laakiin imkaano haysano.